hay'adana badsugida sida ay u shaqeynayso iyo waagii hore dadka qaar waxay aaminsan inuu farqi jiro oo ah xitaa marka ugu yartahay in wax uun laga qabtay haynta xogta xogtii in la ilaaliyo hay'addan shaqadeedii iyo howlgalladeedii iyo waxa ay qabatay iyo waxa ay rabtay inay qabato iyo in ciddii ka soo horjeeday ama lala dagaalamayay aysan wax badan ogeyn oo aysan ka warqabin in la adkeeyey in la xakameeyey dabcan dee bilcagsiyaa lahayaa waxa lahaya waxay tahay in ay shabaab u fududaatay in ay hay-adaha dowladda dhammaan ay si maaragtay u xero taraaraxday oo ay hay-adana mas-uuliyadda ugu weyn tahay marka waxa la hayo xog ay qarsadaan iska dhaafe waxaa hadda dadku si oo public ah loo ogyahay in ay shabaab ku guuleysteen in ay hay-adaha amniga hay-adaha dowladda oo caadiga ah si guud ahaana inay yani ugu dhex jiraan shabaab marka sir ka qarsoon ma jirto meesha waxaan ka socon shaqo waxyaabaha kashif ma jira hadday wax kashif ma jireenba aniga say ila tahay hadday wax kashif ma jireenba waa shaqa ayaa socotay haddana shaqadii ayaa joogsatay hal midaan rabin aan dul istaago oo aan uga faa'iidaysto waraysigan arrinta sirta soomaalidu badanaa sir way aaday maaragtay u hadal hayaan sir hortu waa xog si sharci ah dowladdu ay u sharciyeysay inay tahay wax dowladda ama dad khaas ah oo howl wada inay ku ekaatay tahay waxayna u baahan tahay sharciyad dowladeed waxaanan ilaa hadda dowlad soomaaliyeed oo hore usoo jiri jirtay oo dhanba waxaanan weli hore u dhicin in aanan sirta qaranka ama siroo dhanba wax sharciyad ah oo lagu maareeyo sirta qaranka aanan hore loo samaynin marka waxaan jecelnahay inaan wax qarqarinno laakiin waxa la qarinayo laftirkoodu waa inay sharciyad ku qarsan yihiin qaabka loo xifdinayo iyo cidda xifdinaysa iyo cidda inay ogaato tahay iyo waxaasoo dhan ayaa sharcigu marka wada qeexaya tartiibaadkaas ayay marka sir ku noqonaysaa cidda ogaanaysana ay ka soo baxaysaa hadhowti haddii ay cid gudbisana qaabka loola xisaabtamayo isla sharcigaas ayaa qeexaya nasiib darro dowladdeenna weligeedba ma yeelanba weeraas aad arkayso dunidoo dhan dal aanan lahayn sir sharci qeexaya sirta qaranka ama waxay u yaqaanaan sirta officialka ah ma jiro marka intaasaan rabay inaan uga faa'iideeyo maaragtay maadaama aad soo hadal qaaday sir asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu cidnaan lidhahda waxaana ku noolahay sweden transfer galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudho xiriir fiican aniga asxaabtay iyo waalidkayga Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.